safaaradaha maraykanka iyo ingiriiska ee waddankani kenya ayaa soo saaray baaqiyo ku saabsan in weeraro argagixiso ay dhici karaan oo loo baahan yahay muwaadiniinta wadamadaasi kasoo jeeda inay feejignaadaan safaaradaha biritain iyo maraykanka ee kenya ayaa digniintan soo saaray waxayna sheegeen inay macquul tahay inay dhacaan falal afduubyo ah oo muwaadiniin waddamadaasi kasoo jeeda loo geysan karo iyo weeraro kale oo toos a oo kuwo argagixiso a waxay sheegeen <laughs> in weeraradan ay imaan karaan iyadoo wax digniin ah oo sidaa u buuran aan la bixin maraykanka ayaa si gaar ahaaneed walaac uga muujiyey in weerarada argagixiso ay ka dhici karaan goobaha ay ku badan yihiin dadka ajaaniibta ee reer galbeedka oo u badan kuwo dalxiisayaasha ah goobaha ay booqdaan sidaasna waxyeello ay ku soo gaari karto muwaadiniinta labadan dal safaaradaha maraykanka iyo ingiriiska waxay sidoo kale tibaaxeen in kooxaha argagixisada ay beegsan karaan hoteellada safaaradaha maqaaxiyadaha suuqyada waaweyn ee laga dukaamaysto iyo goobaha kale ee lagu cibaadaysto saldhigyo booliis iyo dugsiyada ay wax ku bartaan ardayda waxayna ugu baaqeen muwaadiniinta labadaasi waddan kasoo jeeda inay feejignaadaan oo ay la socdaan hareerahooda waxaa ka socda sidoo kalena indhaha ay ku hayaan warbaahinta maxalliga ah ee waddankani kenya waxaa digniintan ay ku soo beegantay xili laamaha amniga kenya wax digniina aysan ka soo saarin khatarta weeraro argagixiso oo ka dhici kara gudaha wadankan iyadoo weeraradii horay uga dhacay waddankan ee argagixisanimo intooda badan ay fuliyeen maleeshiyada kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka soomaaliya laakiin waxay xuseen iyadoo wax digniina oo aan buurnayn la soo saaray aysan haba yaraatee weeraradan hakan doonin oo ay dhici karaan haddaba sida muuqata dhowr jeer oo hore laamaha amniga kenya waxay beeniyeen digniino noocan oo kale a oo safaaradaha ingiriiska iyo maraykanka ay soo saareen oo ay muwaadiniintooda kula wadaageen khatar weeraro argagixiso oo kusoo wajahan waxaana laamaha amniga kenya ay xiliyadaasi ku celcelinayeen in ammaanka uu yahay mid la ysku halayn karo oo habayaraata aysan jirin khatar weerar oo argagixisnimo oo jamhuuriyadda kenya ka dhici karta wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worlen adeega adeega